iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay jireen hadal hayn ku aadan dhinaca saamiga xildhibaanada golaha wakiilada ee doorashada soo socota ayaa waxaa arrintaasi maanta ka hadlay salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka awdal, waxaana ay fariimo kala duwan u direen xildhibaanada ka soo jeeda gobollada galbeedka Soomaalilan, iyagoo odayaashanina sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qayb qaato doorashada waa kuwan salaadiinta waxgaradka iyo cuqaasha oo arrintaasi ka hadlaya. Waxaana ay yidhaahdeen iyo waxaan la sheegayo qoladan reer awdal ee waxyaabay ku noqonayaan la leeyahay dowladda Soomaaliland waxaa lagu dhisay awdal. Meeshii lagu dhisay weeye cid walba into gacmaha la soo qabtay halkana lagu dhisay. Wixii ay sheegteen imisa qolo walba wax la yidhi maxaad sheeganaysaan, imisa la idigu siiyaa, imisa beelood, saddex beelood baanu nahay bay yidhaahdeen reer awdal. Saddexdii beelood waa lagu siiyey, weliba waa loo raxeeyoy, ka badan baa la siiyey. Haddaad doonaysaan runta, haddaad doonaysaan in ka badan baa la siiyey. Cisho walbana waxa dhagaha iyagu maqlaan. Waxaan doonaynaa Saami Qaybsi war ninka aqalkiisi oo la joogo oo lagu xurmaynayo oo waxa uu doono uu helayo ninka wuxuu sheegtay la siiyey muxuu ka doonayaa dadka maaflagaadu doorashadana diyaar baanuuna inaan qabanno annaga ina naga goodaa doorashadu iyo adiga kaama gooda wixii aanu kuu dooranay ma ada fulininba adigu haddaad tahay xildhibaanka kolba meelka hadlayo waxaan kuu dooranay in meesha kuu geynay ma ada fulinina kursigaagu ma ilaalaysa. Waxaan annagu ku hadlaynaa shirkan jiraayideen maanta qabannay, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye doorashada. Doorashada aan ka hadlaynaana waxa weeye doorasho madaxweynaha dalku uu ballanqa waqtigeedii inay dhacdana waan ugu talagalsannahay. Gobolkuna wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay, qaranku madaxweynuu leeyahay, gobolkuna madaxweyne ku-xigeen ka ah hoggaanuga, isagoo madaxweyne qaranka ah haddana gobolku ka soo jeeda iyo laba gelaya doorasho suurtoobi mayso. Gobolku doorashada diyaar buu yahay, waana gelaynaa goob kastana nabad baa lagaga codayn. Wixii gobolka ka maqan xildhibaano la kordhiyaa iskugii hore wax may tarin, haddii soddon kale lagu darana wax tari maaya. Saamigu wuu badan yahay, wasaaradaa jira saddexdii hay-adood ee qaranka, fulintii, maxaanku dhahaa sharci dejintii, nin nafti ka baxday oo sakaraadkii ku jirana waxba toobad laga aqbali maaye. Waa ruuxii Ilaahay hore idinka qoray, waad ka qabtaan. Saami, wax la yidhaahday doorasho ku xidhmaysaana ma jiro. Kuwii shalay hurday hadday maanta tooseen, shalay saami baa la doonay oo muddaan la haysto waa laga fadhiisanay, waa la xisaabtamayo ninba intuu baahayuu sheeganay. Waa adigii diiday, waa adigii ka seexday. Maantaan toosoon saami doonaya, maanta doorashadaad u jeedaa dacar qalad. Waxaasi wax lagu meereysta maaha, waxba markaa ayaan lagu wareerin. Taa ilayhi waanu qaadnacnay doorashada, berri baan bixinaynaa codka annagu. Haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka ree awdal haddii aanu nahay, berri baanu codka ku ridanaa. Maxamed Cabdillaahi Dabshi, Kalsan TV, magaalada Buurama.